السلام عليكم صاحي بيال صافك سو أرقتين تيتل كموقالكن موقالكن وحن كغا هالي دون ناس دا وفيا عن اي اد وقت غاقة اما مولان كرايسو صادق سونتهين أنه حقا تجكا إيا تيبسكا أيان كهدلا لكن واحد ليا بيستايان بارلغا يابا مركض سو أرقتين تيتل كاس لكن واحد أغاتين إنان إذن كلو وداغا يبرمامج كي إذن كعاون لها ساد أمري لها يدين وقت جين أون نظامسن waqtigaaga oo nidaamsanaada waa wax qabadkaaga oo kor u kaca wax kasto oo aad maalinta qaban lahaydna ay diyaar ku ahaadaan markan ku leeyahay waqtigaagu han nidaamsanaado ma aha inaad saacad kasta wax u jeengoysaad qabato taasi way kugu adkaanaysa laakiin waxa weeyaan inaad maalinta wixii aad qaban lahayd say u kala muhiimsan yihiin aad u kala qorato dibeetana aadan hodhow aanay dhicin shaqo maalinta ku taalay oo muhiim ahay degdegna ahayd inaad ilowdo waa application ku xasuusinaya shaqooyinka maalinta ku yaala aad ku save gareysato waa application shaqo kasto aad qabatay maalinta ku ilaalinaya aad ku kaydinaya waa application ku qabanaya maamulida waqtigaaga ayaan ku sii dheeraan application ku afar qaybood buu qaybsamaa sadex suntihiin culimadu waxay u qaybiyaan waqtiga afar waxa weeyaan yani marka loo eegay shaqada aad ku qabanayso waqti ima shaqo muhiim ah laakiin degdeg aan ahayn shaqadaas waa muhiim inaad maanta qabato laakiin degdeg ma aha shaqo muhiim ah degdegna shaqadaas waa muhiim laakiin waa inaad maanta qabataa labadaba way soo socdaan waana muhiim waana degdeg iyo shaqo muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn shaqo aan muhiim ahayn laakiin degdeg ah iyo shaqo aan muhiim ahayn degdegna aan ahayn waxaasoo dhan baad kala calaamadsanaysa shaqo waxaad ku seefgareynaysaa shaqadaasi waa muhiim waana degdeg oo waa in maanta la qabtaa shaqo waxaad ku seefgareynaysaa waa muhiim laakiinse degdeg ma aha waqtigaa doontad qaban kartaa shaqo waxaad ku seefgareynaysaa muhiim ma aha oo isgati kartaa degdeg laakiin weeyaan haddaad qabanayso waa degdeg haddaad qabanayso laakiin muhiim ma aha shaqo waxaad ku seefgareysanaysaa muhiim ma aha degdegna maaha labadaba maaha waa maala yacni haddaba shaqooyinka u sarreeya halkaas sare waxaad ku aragtaan important and urgent application-kan waxaad kasoo dhoolad garaysan kartaan haddaad u baahan tihiin play store-ka linkigiisana description-ka hoosaan idin dhigaya haddaad description-ka aydan fahmayn waxaan idinku soo taageeranayaa imid ku biin garaynayaa commenty-ga u horeeya haddaba application-ku afartan qaybood buu qaysamo aan ku kala sharaxay afartan qaybood qaybta koowaad waa important urgent waa waxaad gelinaysaa waxyaabaha muhiimkana ah degdegana ah aan galo qaybtan markii sidan kugu soo baxdo waa qaabkan noo taskis wax shaqaa kuguma seefgareysn u leeyahay waan cusub yahay balaaskaa ku dhufo shaqadaad qabanaysaad gelinaysa halka ugu sarreysa shaqadan waa waxay qabanayaa talow ee muhiimka deg degana ah tusaale ahaan aniga muuqaal duubid okay muuqaal duubid ima muuqaal diyaarin timeka xaggan sare bishan ku dhufanaya dana bishan dooranaya 19ka maaj haye timekana waa ka hooseeya waan ku dhufanayaa markaan ku dhufto isagana timeka ay soo baxaya timeku waa 12ka ima ka noqday waxaad ka dhigtaa timeka sida kale haddaan ka dhigo waa caadi okay 12:10 mirba ka dhigo waqtigeena ma ka joogo sidoo kale notification kana on oo in notification iga soo dhaca off noon ka dhigi kara on noon ka dhigi kara haddaan on ka dhigo 12 iyo xilliga markii tuu soo xasuusinaya laakiin haddaan off ka dhigo ima soo xasuusinayo sax wi qaybtii ku jirta bahashani waa important iyo urgent waa muhiim waana degdeg important IMB bu ka soo gaabiyay Argentina URG xaggan hoosana tacliiq baad ku sii qoranaysaa write notes hadaan ku sii qortay waxa weeyaan waaxay waxani muuqaal duubin maxaad ka wadaa waxa weeyaan waa inaan duubo muuqaal ku saabsan adoo waa inaad ku xasuusato qoraal aad ku garato waxaanad shaqada qabanaysa waxay tahay ayaad ku darsanaysaa oo tacliiqa inta markaad ku qorato save un baad oranaysaa kabacdi halkan buu ku keenayaa artask day bartaasi ku soo gelisa shaqada laba waxbood sameyn kartaa shaqada waqtigeeda markii gaadhay lagu soo xasuusiyo haddaad qabato saxad saaraysaa barta hore deetana waxay ku gelisaa shaqooyinka aad qabatay haddaadan qabanna oo shaqadan aad ka walaacdayna delayda ku dhufo laakiin shaqada haddii halka kugu sii jirto waxa weeyaan waa shaqo aad dayacday oo aanad qaban laakiin muhiim ku ahayd ku taalin qaabkaasi waa qaabka halkan all been joognay diyu haddii tagno waxyaabaha noo yaala inaan qabano ay tahay diyu aad waqtigeedii aad qaban lahayd ay gaadhi weeyeen overdue-guna waxa weeyaan waa waxa waqtiga aad qaban lahayd aan weli gaarin dan waa waxyaabahaad qabatay afarta qaybood way qaybsantaa mid kastoo kuwan ka midana saasay u kala baxaysaa haddaan doonayo inaan halkan imika waxay ugu overdue-gu waxay igu jira middaas waxa weeyaan waa muuqaal duubid oo waqtiga aan duubi lahay ma gaarin micnuhu weeyaan waqtigaan kusoo seef gareynay
BM buu ahaa, imika AM bay joognay, BM bay imika joognay, AM buu ahaa. Sidoo kale halkan waa not important net urgent, waa sidii tan oo kale uun. Iyada waxa ugu laba hore ugu jira waa duubid muuqaal iyo iibinta mic camera, waa laba tusaale aan iska geliyay. San idinku tusaaleyo labadana sidii hore uun baad u gelinaysaa, balaaska ku dhufa saddexdii sidii u geli, kalarka waxa looga duwaysaa aad ugu khalkhalinuun. Diyuud waxa weeyaan waa waxyaabaha aad waqtigii aad qaban lahayd ay joogto, oo fadiyuuguna waxa weeyaan waa waxyaabaha waqtigii aad qaban lahayd weli aan gaarin, dantuna waa waxyaabaha aad qabatay. Iyadana saasad u gashanaysaa mid kastoo ka midana waa la mid afartan qodobba, tanna sidii kale uun baad u gelinaysaa, tanna sidii kale aad u gelinaysaa. Taasi waxay noqonaysaa inaad wixii muhiimka aad qaban lahayd aad ogaato, wixii aanad qaban lahayn aad ogaato, wixii muhiimka ahaa laakiin degdeg ahaa aad ogaato, wixii aan labada midna ahayn ee maalaayacniga ahaana aad ogaato, oo haddaad qabanaysay haddaadan qabanaynba aad ugu xor tahay. Applicationkan run ahaantii aad baan uga helay, waayo wuxuu kuu cadaynayaa wax kasta. Halkaas waxa ku qoran maalintu waxay tahay iyo taariikhda, waxa halkan ka hooseysana waxa ku qoran inta shaqo ee ku taalla. Saddex shaqo iyo lay mechanic waa 3 total tasks. Talabaad waa in waxay ugu jiraa qaybta importantiga laakiin aan degdeg ahayn, waa duubid muuqaal iyo iibinta mic cameradeed, waa tusaale uu iska geliyay. Sidoo kale important urgent waxyaabaha muhiimka ah imaka qabanayaan waxay ugu jiraa hal shaqo oo ah muuqaal duubid, waa tan imaka wado imaka muuqaalka idin diyaarinayo. Haddaba application kan qaabkaas aad u isticmaalaysaa, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen kana faa'iideysan doontaan waxqabadka application kan iyo qaabka uu shaqeynayo. Saad aragtaan muhiimadiisa dartii waxaan ka saaray meesha interrogation dhexaysiin jiray, waxaan isiri waxba yaana ku halkalnay interroga ka dhex saar, si toos ah hal mar intaad u gasho hal mar u dhamee. Fadlan kanaalka share gare, wixii su'aal ima talahana commentiga nagu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.